wanaagsan xiyaarteena meel kasto aad joogtaan ku soo dhawaada warkeena dunida ciyaaraha tiyuub wadahan oo kale aad uga barateen barteena qodobo xiisa badan ayaa alaab idin kugu soo gudbinaa qodobada wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah naadiga kubadda cagta ee Real Madrid oo talaabo qaaday saxiixa xiddiga Sadio Mane isla markaana waxaa la leeyahay wakiilkiisu ayay wax ka weydiiyeen xiddigan sida lagu heli karo sidoo kale Real Madrid waxay iyaguna doonayaan inay helaan xiddiga la dhashay Kylian Mbappe canugu yaraa ee Ethan ayay leeyihiin isagu waan doonaynaa warar kale ku saabsan caalamka kubadda cagta ee Yurub Chelsea xilliyareedkii hore qasaaradii soo gaartay sababtii ka dambeysay naadiga kubadda cagta ee Manchester League-eedii hore Wayne Rooney oo Realka Ingiriiska ku soo laabtay bal waa Championship-ka ninka caanka ee Wayne Rooney oo ku biiray Derby County Solskjaer isaguna wuxuu sheegayaa in uu ku qanacsanaa isla markaana fikradaasi uu leeyahay ka zuurin in Lukaku ka dir uu ku faraxsan yahay Klopp ayaa si weyn uga caraysan in naadiga kubadda cagta Liverpool aan fursad loo siinin isagu inuu ciyaaro xidiga Minamino Andres Iniesta koob ayuu ku guuleystay warar kale ku saabsan caalamka kubadda cagta anigoo Cabdu Qaadir Qays ka idin soo saaray meel kasto aad joogtaan waxaan idin leenahay kulanti wanaagsan intaanan bilaabin muuqaalkan waxaan ku xasuusinaynaa daawadeena subscribe saartid riix like sidoo kale riix gambaleelka digniinta si markaan muuqaal soo gelinaa aad u noqotid qofka ugu horeeya daawada sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawadeena si share gareysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid sida Facebook Twitter WhatsApp Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteena dunida ciyaaraha tube ku soo dhawaada wararka soo dhameystiran naadiga kubadda cagta Juventus ayaa la tilmaamayaa in Atletico Madrid iyadoo weeraryahanka kooxda kubadda cagta Valencia ay u tartami doonaan isla markaana Rodrigo Moreno ay kula tartami doonta kooxda Juve Rojo Blanco ayaa doonaysa naadiga ka ciyaarta horyaalkaasi Spain iyadoo Valencia lagu magacaabo in gurigeeda ay keento sabab ku aadan weerarkeedo mashaakil fara badan uu ka jiro geesta kale naadiga kubadda cagta Juventus ayaa doonaysa inay ku xoojiso safkeeda xidiga Moreno isla markaana naadiga kubadda cagta ee Valencia ay doonayaan inay ka soo qaataan aaso laga leeyahay wadanka Spain waxay ku warramaysaa in naadiga kubadda cagta Juventus ay doonayso inay keento gurigeeda ninka caanka ee Moreno kooxda kubadda cagta ee Valencia oo ciyaara 120 milyan ayaa ah lacagta madaxiisa dul saaran isla markaana xidigan lagu doonayaa ninka ayaa la tilmaamaya waqti qurux badan in uu ku qaadanayo xilereedkii hore kooxda kubadda cagta ee Valencia kadib markii ku guuleysteen koobka boqorka oo Barcelona ay ka qaadeen Resinista laa kiyore kooxda kubadda cagta Barcelona wadankaas Spain ayaa kooxda Vizel Kobe kula guuleystay koobkiisii ugu horeeyay isla markaana waxa loo caleema saaray koobka Imperatorka kadib markii Kashima ay ka qaadeen markaasoo iyagu ciyaar xiisa badan ay la ciyaareen Vizel Kobe ayuu la ciyaaray ninka caanka ah liiga hore kooxda kubadda cagta Barcelona isagoo na xidiga dhowra halkaas kula ciyaaray sida David Villa iyo Leo Vermaelen iyo xidiga kale iyo Lucas Podolski Andres Iniesta ayaa taariikhda albaab weyn ka galay markaana koobab kala duwan ayuu isagu qaadayaa koobkii ugu horeeyay ee taariikhiga horyaalka Japan ayuu ku guuleysanaya sidoo kale naadiga kubadda cagta ee iyadoo Barcelona xidigan ayaa la tilmaamayaa inuu ka mid ah kuwa taariikhiga ee ubad ugu fiicnaa ee soo maray Catalonia ninkan ayaa la tilmaamayaa 88 daqiiqo uu ka ciyaaray ciyaartii ugu dambeysay ee ciyaartii dhamaadka ahayd ninka saaxiibadiisa caanka ee Formalayn iyo waliba xidiga kale ayuu la ciyaarayay waxaana naadiga kubadda cagta ee iyadoo Barcelona uu ka tagay dhawaan iyaduna naadiga kubadda cagta ee Vizel Kobe uu isagu ku biiray Jurgen Klopp ayaa la tilmaamayay isagu soo weynay inuu uga caraysan yahay in naadiga kubadda cagta Sheffield markay la ciyaari waayeen heli waayeen xidigooda cusub ee dhawaan galka ee xidiga Minamino Minamino ayaa la tilmaamayaa dhawaan inuu kaga soo biiray kooxda Zolborg ee waddankaasi Austria waxaana uu doonayaa Klopp inuu isagu ka qayb dhigo ninkan ayaa isagu wuxuu sheegayaa xidigaha tan ka dhaawacan mar uu ka hadlayay in wadada saxda ay haystaan Farm xidiga Chamberlain Fabinho Lovren Matip iyo waliba Shaqiri lagu daray xidiga kale waxaana isagu ka hadlayaa inuusan heli doonin Minamino isla markaana wuxuu sheegayaa inuu ogyahay in aan la heli karin sabab ku aadan qaanuunka Premier League wuxuu sheegay in uu doonayo inuu ciyaaro balse suurtagal ma aha yiri si wanaagsan ayaan u soo dhaweynay yiri marka la fiiriyo xidigan waa xidiga cajiib ah muhiimad leh wuxuu ka hadlayaa suuqa iyo waliba waxyaabo badan oo caalamka kubadda cagta ma garan karo yiri waxa dhici doona laakiin waxaa jira xidiga badan oo suuqa yaalla isla markaana aad u fiican Solskjaer macallinka kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa weli ku qanacsan afkaartiisa inuu ka diro kooxda kubadda cagta shayaatiin ul xumur ninka la yiraahdo Romelu Lukaku Inter Milan isagu haatan u ciyaaraa
shayaatiin xumur macalinkeeda ayaa la tilmaamayaa kulanka Arsenal mar uu ka hadlay isla markaana wuxuu sheegayaa in fikirkaas uu ku qanacsan yahay isla markaana wax walwala uusan ka qabin goolalinta wuxuu yiri aniga wax walwala kama qabo goolalinta sababtoo ah Mason Greenwood ayaa isagu 8 gool leh Rashford iyo Anthony Martial tira ka badan ayay leeyeen goolashaasi Romelu waa weeraryahan fiican laakiin haatan aniga waan dhigi karaa waqtiga munaasib maaha laakiin aan dhahno badiilkan ama badalka ninka la yiraahdo Romelu ayaan raadineyna sababtoo ah xidiga dhowr ayaa jooga oo waxaan u haysanaa Mason Greenwood oo Greenwood ba hadaan haysano Lukaku maxaan uga baahanahay buu leeyahay ninka caanka ee Solskjaer ninka wuxuu sheegay in wax badan iyadoo kooxda kubadda cagta ee Man United uu ka rajeynayo markaana awood sare ay leeyihiin wuxuuna rajeynayaa kooxda kubadda cagta ee Manchester United in wax badan ay la qabtaan Lukaku ayaa la tilmaamay isagoo gool farbadan 42 gaar ah inuu u dhaliyay isla markaana 96 kulan isagu u ciyaaray Shayaatin Xumar ayaa doonaysa inay la soo wareegto xidiga Haaland la yiraahdo balse way ku fashilmeen oo heshiiskaas uu heli kari waayeen Shayaatin Xumar ayaa Solskjaerkeeda waxay doonayaan markaas Jado Sancho iyo xidiga kale oo Moussa Dembélé iyo kuwa kale ee caalamka kubadda cagta ay kula tartamaan kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea Nadiga derby Conte waddankaas Englandna waxa la tilmaamayaa in iyadu si rasmi ah u shaacisay inay la wareegtay xidiga la yiraahdo Wayne Rooney isla markaana heshiis ilaa 2022 xaqna uu lahaan doono sanad kale uu sii kordhinayo. Haligii hore kooxda kubadda cagta Shayaatin Xumar ayaa la tilmaamayaa isagu raab nambarka 32 isagu inuu heli doono kulankiisa ugu horeeyana waxa la tilmaamayaa derby Conte isagu inuu kaga hortagi doono kooxda Barnsley maalinta Khamiista 2 bisha January waxa la tilmaamayaa Rooney isagu heshiiskan qalinka uu ku duugay isla markaana horyaal ka waddankaas Mareykanka uu ka soo laabanayo ninkan ayaa la tilmaamayaa kooxda kubadda cagta ee Shayaatin Xumar waqti badan isagu inuu soo ciyaarayo hadaba waxa la leeyahay ninkan ayaa kulamo kala duwan oo 700 gaar ah isagu ciyaaray sidoo kale 300 oo gool ka badan waa u dhaliyay waayihiisa wax badan ayuuna ka sameeyay caalamkan Nadiga kubadda cagta Blues Chelsea waxay saacinaysaa in iyadu guuldarro dhibaato ay ka soo gaartay marka laga hadlayo dhaqaalihii sanadkii hore ay filanaysay iyo waliba inta ay ka heshay Chelsea ayaa la tilmaamayaa inay ku qasaartay lacag gaaraya 96.6 milyan oo ganiga sterlingka sanadkii 2019 tanina waxay tahay sidoo kale waxaa lagu haystaa qaanuunka dhaqaale wanaaga oo iyaduna mushkilad iyaduna kaga jirtay Nadiga kubadda cagta Blues Chelsea ayaa la tilmaamayaa iyadoo haatan in jaminis ay xilareedkii hore iyadoo aysan ciyaarin mushkiladda ugu weyn ee ka timid isla markaana iyadoo lacag farabadan oo waali ay lumiyeen Blues ayaa doonaysa sanadka meel dheer inay ka gaarto Champions League maadaama sanadkii hore Khamiista ay ciyaari jireen oo koobka Europa League ayagoo ay ka ciyaari jireen inkastoo sanadkan ay bedeleen kooxo kala duwan oo Manchester United iyo waliba nadiga kubadda cagta Arsenal kuwaas oo weli koobkan haddana sanadkan aan la ogeyn inay ka toobadkeeni doonaan in kale ayaa la leeyahay nadiga kubadda cagta ee Blues waxay doonaysaa inay ku adkeysato booskeeda isla markaana haatan ay u soo baxdo Champions League sidoo kale isku dayda Champions League meel dheer inay ka gaaraan ama ugu yaraan hadiiba heli karo ay ku guuleystaan nadiga kubadda cagta ee Chelsea macalinkeeda Frank Lampard ayaa la tilmaamayaa isagu inuu sheegay in xidiga dhowr ay iman doonaan isla markaana wuxuu ka hadlay bisha January ba in suuq dhaqdhaqaaqyo iyagu ay ka sameyn doonaan isla markaana ay ku dadaali doonaan sidii iyagu xidigo fiican ay uga holi lahaayeen Nadiga kubadda cagta ee iyadu Liverpool waxa la weeriyankeeda caanka ee Brewster ayaa la tilmaamayaa isagu inuu isaga tagi doono kooxda kubadda cagta ee Liverpool inta lagu guda jiro bisha January Nadiga kubadda cagta ee Swansea City ayaa doonaysa Championship-ka ka ciyaarta xidigan inay hesho safkeeda ku xoojiso BBC waxay ku warramaysaa Nadiga kubadda cagta ee Liverpool iyo waliba Swansea inay ka wada hadleen xidigan isla markaana safka kooxdaasi uu bixi doono wararka waxa inta ku darayaan nadiga kubadda cagta ee iyadu Liverpool inay darsayso laacibkan iyadu in amaah lagu diro isla markaana si khibrad si uu soo helo daqiiqado badan isagu u soo ciyaaro ayaa taasi loo yeelay sababo ku aadan ma ka helayo boos Sadio Mane Mohamed Salah Firmino lagu daray Shaqiri Origi iyo waliba Lallana oo dhawaan isagu ku soo laabtay oo dhawaan isagu kooxda ku soo biiray Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid waxa leedahay canugii la dhashay Kylian Mbappe Ethan ayay doonayaan isla markaana waxay doonayaan canugaasi halkooda inuu ku koro bariyahan xidigaha qaalib ay noqdeen oo Kylian Mbappe walaalkooda waxa leeyahay 254 milyan oo ganiga sterlingka ayaa laga doonayaa Mbappe hadii Real Madrid ay helayso hadaba waxa la tilmaamayaa nadiga kubadda cagta Real Madrid in 13 jirka Ethan iyagoo suurtagal ay tahay in akadeemiyadooda ay ku biiriyaan ninkan ayaa si weyn u dhacsan isla markaana xidigan ayaa la tilmaamayaa in mustaqbal uu u ahaan doono sida walaalkiisa la rajeynayo inkastoo aysan saalan
kooxna intaasina aan iyadoo ismidaami lagu gali karaynin 78 gool ayaa leeyahay isagu uu dhaliyay 106 kulan isagu ciyaaray ninka Paris Saint-Germain u ciyaara wuxuuna ka mid yahay weeraryahanada dilaaga isla markaana si weyn looga baqo ninkan ayaa nadiyo kubada cagta iyadoo Monaco ka soo biiray sanadkii 2017kii nadiyo kubada cagta iyadoo Paris Saint-Germain 106 milyan oo ganiga sterling ayuu ugu fadhiyaa Neymar sidoo kale muddo ayuu ka maqnaa garoomada kubada cagta sidoo kale qiimihiisu hoos u dhacay la tilmaamay inuu isagu soo gaaray ilaa 106 milyan ayaa la sheegayaa hadaba Kylian Mbappe walaalkii Ethan ayaa la tilmaamay hadii uu sii qabsado wadada walaalkii waa suurtagal nadiga kubada cagta iyadoo Real Madrid lacag ay ku bixin doonto marka waxa leedahay Brito leeyahay lacag waali ku bixin lahaa hadda ayaan soo gadanayaa isagoo yar akadeemiyadeeda ayuu ku koraya nadiga kubada cagta Real Madrid waxay doonaysaa inay suubayso isla markaana Liverpool burburkeeda ay ka shaqeynaysa nadiga Real Madrid waxa leeyahay Zizou isagu haatan wuxuu doonayaa inuu la soo wareego xidiga la yiraahdo Sadio Mane oo laf dhabarta ah kooxda kubada cagta ee Liverpool shabakada la yiraahdo Latin Sport ee wadankaasi Faransiiska laga leeyahay waxay ku warramaysaa in mas'uuliyiin ka tirsan kooxda kubada cagta malaki xiriir ay la sameeyeen wakiilka Mane isla markaana waxa ay kala hadleen suurtagalnimada xidigan hadii la keeni karo garoonka Santiago Bernabeu nadiga kubada cagta ee iyadu Real Madrid ayaa doonaysa in xidigan garabka ay ku xoojiso safkeeda sidoo kale waxay doonaysaa badal rasmi ah oo hesho xidiga la yiraahdo Karim Benzema oo muddo kooxda kubada cagta malaki soo joogay hadaba Zizou ayaa la tilmaamay sawin inuu la dhacsan yahay ninka la yiraahdo Sadio isla markaana wuxuu ka rajaynayaa wax badan inuu la sameeyo isla markaana sanado uu la sii joogo kooxda kubada cagta ee iyadu Real Madrid hadaba lama oga sida nadii kubada cagta ee Liverpool iyadu ogolaan doonto Sadio Mane balse ugu yaraan xiliyareedka dhamaadkiisa ayaa la ogaan doonaa hadii ninkan kooxda kubada cagta ee iyadu malaki uu ku biiri doono warkeenina waa naga inta muuqaalkan waxaan ku xasuusinaynaa daawadeena subscribe saartid riix like sidoo kale riix gambaleelka digniinta si markaan muuqaal soo gelinaa aad u noqotid qofka ugu horeeya daawada sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawadeena si share gareysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid sida Facebook Twitter WhatsApp Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada aad baad ugu mahadsantahay soo booqashada barteena dunida ciyaaraha YouTube